calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jimca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog gacan yari hore ee farmaajo oo si xun u aflagaadeeyay isbahaysiga cusub ee lagu dhawaaqay isla markaasina ku tilmaamay raggaasi odayaasha ahi kuwa dalka burburinaya kadib markii uu soo qoray hadalladaasi ayaa waxaa ka dhalatay falcelin aad u culus isla markaasina aflagaado xun ayaa loo geystay golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland iyo midowga musharaxiinta mucaaradka gobollada waqooyi somalilan ayaa goor dhow muqdisho loogu dhawaaqay iyadoona golahan uu istaagi doono badbaadinta masiirka shacabka soomaaliyeed ee uu mugdiga geliyey madaxweynaha muddixileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo guddoomiyaha golaha waxaa laga dhigay cabdixaashi cabdulaahi oo ah afhayeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya shakhsiyaadka caanka ah ee golaha ku jira waxaa ka mid ahi axmed madoobe saciid dani xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed muuse suudi yalaxow cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan cali khayre iyo xubno kaloo aad u fara badan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali jaab ku jiray ayaa ku tilmaamay golahaasi lagu dhawaaqay mid la mid ahi golaha burburinta qaranka soomaaliyeed falcelin aad u fara badan ayaa ka dhalatay isla markaasine dadka qaarkood ayaa magac cusub u sameeyey asiga naftigiisaba uu isugu yeero oo ah cali jaab ku jire horey waxa uu ahaa jiray gacanyaraha farmaajo isla markaasina jikada filla soomaaliya ayuu ku juri jiray si kastaba ha ahaatee odayaashaani soomaaliyeed ayuu aflagaado xun u geystay isla markaasina falcelin culus ayaa ka dhalatay dhinaca kale waraysi lala yeeshay james swam oo wax laga weydiiyey rabshadihii xamar 19-kii febraayo ka dhacay ergega qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swam ayaa waraysi uu siiyey idaacadda v o a da waxa uu uga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya qaybtaani waxaa lagu weydiiyey su'aalo aad u fara badan isla markaasina uu ka jawaabay waxaa la weydiiyey wixii ka dhacay muqdisho 19-kii febraayo xilligaasi oo dowladda federaalk soomaaliya ay awood ku fashilisay bannaanbaxyo nabadeed oo mucaaradku soo abaabuleen haddii ay jirto cabsi uu ka qabo in loo eriyo sidii wakiilkii isaga ka horreeyey su'aalahaasi ayaa la weydiiyey waxa uu sheegay in isaga iyo saaxiibadiis kale ee caalamka ay aad uga walaacsan yihiin wixii ka dhacay 19-kii febraayo muqdisho balse kadib la qaaday tallaabooyin wanaagsan markii ay kulmeen ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale rabshadihii kadib wadahadallada dhacay waxa uu sheegay inay qayb ka ahaayeen shakhsiyaad kale oo muhiim ahi sida duqa muqdisho madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha hirshabeelle taas miridhalkeedu waxa uu noqday in heshiis laga gaaro qabanqaabada isku soo baxyo nabadeed oo mustaqbalka dhaca mar wax laga weydiiyey haddii shaqadiisa qaramada midoobe soomaaliya ay xadideyso cabsida la xiriirta tallaabadii ay dowladda soomaaliya ku ceyrisay wakiilkii isaga ka horreeyey oo isku dayey inuu ka hadlo xadgudubyo ka dhacay dowladda ayuu ku jawaabay markii ay jiraan xadgudubyo ah dhinaca xuquuqda aadanaha ama arrimo ku xeeran xuquuqaha siyaasadeed ee xurriyadda warbaahinta waxaan sii wadi doonaa inaan diiwaan gelinno oo aan gudbinno isla markaasina ku soo hadal qaadno mas-uuliyiinta ay khusayso oo aan si shaacsan uga hadalno runtii marar badan waanu samaynay ayuu yidhi james swam waxa uu sheegay in hadda oo la galayo xilli doorasho oo xasaasi ah isla markaasina ay muhiim tahay in la dhowro xurriyadda hadalka tan warbaahinta xurriyadda isku imaatinka iyo abaabulkooda taasna ay si gaar ah isha ugu hayn doonaan ayuu yidhi sidoo kale james swam waxaa la weydiiyey waxa ay dadka soomaaliyeed ku xasuusan doonaan sida wakiiladii qaramada midoobay ee isaga ka horreeyey kuwaasi oo xilliyo adag gacan ka soo geystay isku dubaridka dowladnimada soomaaliya waxa uu yidhi anigu si gaar ahi uma danaynayo in wax gaar ahi laygu soo xasuusto aan ka tago balse waxaan danaynayaa in hoggaamiyaasha soomaalidu ay ka tagaan dhaxal nabadeed iyo mid dimuqraadiyadeed taas oo xasilooni u ogolaanaysa dalkaani iyo inuu horumar gaaro taas ayaan xoogga saarayaa waa hoggaamiyayaasha soomaalida kuwa laga doonayo inay taariikhdu xusto 30 sano kadib la weydiiyo maxaad soomaaliya ku soo kordhisay xilligii adkaa ee 2021-ka ayuu ku soo gabagabeeyey wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swam oo iminka doonaya inuu shir isugu keeno xalane filla soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi uu ka jeexo waddadii lagu aadi lahaa doorasho xor iyo xalaal ahi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
حوق حساسية شيخ شريف شيخ أحمد أو كهد لا إسبهي سيغ عصوب اللوغ دواقي مقالة دو مقدش إسلام مركاسينا شيغي فرماجة إنو كرسيغ إسكود جينا يو كالي تلسن مانا لغا دحلا يو ديك داتا يو دولة بربورتا كولان كي مقدش كدعي اللوغ دواقي إسبهي سيغ عصوب اللوغ مقاع داري قولها بد بادا قران أيا وحا قدبت كجيدي يقار كمي دايو حبناها كوبهو بي قولها سيغ عصوب كواسي أو فافاهين كبيحيي سبب تالو آس آسي قولها عصوب اي سياسة ديت إسبهي سيغاني أيا وحا كومي ديسان مدحدة جوبلان بودلان قولها ميدوغ مشترحين تمعارد كأيو قدوميها أقل كساري أو قيبك أح قولها سياسيين تاوقوي سوماري لان وحونا قولها انكشاقين دونا سيدي دالك أوغو دعي لهيد دورش حر إيا حلال أهي إيا دو دالك لغا بدبادين أيو إني كدعدو دورش اللبوباي سيدا أيكو شيغين ورمورتييتي كسوبحي ugu horeyntii madaxweynihi hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in golahaani loo aasaasay sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho wadar ogol lahayd isla markaasina ummada Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay dimuqraadiyadda urdunka ah ee ka jirta Soomaaliya waxay u baahan tahay ilaalin waxaan u istaagnay waajibka naga saaran in dalka ay doorasho xor ah ka dhacdo waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo taas ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo halkaasii khudbad ka jeediyay isagoo sii hadlaya ayuu yiri ifafaalooyinka socda ee ku hareereysan doorashooyinka ma ahan kuwa muujinaya in doorasho xor iyo xalaal ahay ka dhacdo dalka taas ayaa keentay in la aasaaso golahan asbaabta loo doortay in 4 sanaba mar ay doorasho dhacdo waa in uusan imaan isku dhajis kursiga ahi oo sababa in dhiig daato ama dowladnimada burburto si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka isku dhajinaya kursiga 4 sano way dhaaftay dhig badan ayaa ku daatay hasa ahaatee isbahaysigaani cusub ayaa doonaya inay dawlad soo dhisaan isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee ku socda wadadii adeerkiis inay ka fujiyaan kursiga ummada Soomaaliyeed dhinaca kale dhageysiga dacwada badda Soomaaliya oo la soo gabagabeeyay dhageysiga dacwada badda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa shalay lagu soo gabagabeeyay xarunta maxkamada caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada Hague dhageysiga oo la bilaabay 15kii bishaan Maars waxaa Soomaaliya ku matalayay erga uu horkacayay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo qareeno ajnabi caalami ah Kenya waa ay ka maqan tahay dhageysiga mana jeedin dacwadeeda afka ah inkastoo ay hore u soo gudbisay iyadoo qoraal ahi badal la isku haya baaxadeeda waxaa lagu sheegay ku dhawaad 100,000 oo kilometir oo square ahi dacwadan waxay soo bilaabatay 2014kii waxayna soo martay marxalada aad u kala duwan waxaa la filayaa in go'aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood Soomaali aan badnayn laakiin qaarkood ka yimid wadamo kale sida Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Switzerland, Belgiumka iyo Talyaaniga ayaa yimid Hague si ay u dhiirrigeliyaan ergada Soomaaliya ku mataleysa si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo dadka la socday ayaa rajo weyn ka qaba in maxkamadda ay xukumiso Soomaaliya isla markaasina Kenya halkaas ay kala kulanto guuldarro aad u weyn dhinaca kale waxaa kulmay madaxweyne qoorqoor iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Muqdisho madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya fadhiya madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo galmudug sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada loogu jiro dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka safiirka dowladda Jabuuti ayaa u soo jeediyay madaxweynaha galmudug in uu kaalin lixaad leh ka qaato in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ahay isla markaasina ummada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin Jabuuti ayaa ku rajo weyn in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ahay isla markaasina ummada Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin si madaxda cusub ay timaado ay si fiican ula sii shaqeeyaan dhageysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid